madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethiopia cabdi maxamuud cumar waan ku hambalyeynaya dadaalkiisa uu doonayo in dadka gaboyaha uu kula simayo dadka kale ee soomaalida ee degan wadanka ethiopia dadku inay sinaadaan oo qof walba xuquuqdiisa helo oon la kala hooseyn oon la kala sarreyn oo la sinaado waa arrin muhiima marka madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday dhinac wanaagsanna wuu qaaday waxaan ka rajeynayaa dadaalka inuu sii wado runtiina anigu waan ku hambalyeynayaa madaxda kale ee reer somaliland iyo soomaaliya inta soomaaliya degto iyagana sidaas si lamid a ayaan uga codsan lahaa in beelaha gaboyaha iyo beelaha kale ee dadka la liido ama hoos loo dhigo in la awood la siiyo oo ay lasoo gaadhsiiyo heer ay dadka kale kula sinaadaan haddii dee la rabo in wax la noqdo waa in lays aqbalaa waa inaan la kala sarreyn waa in la sinaadaa soomaalidii sharafta lahayd waxaa baabiisay waxa weeye markii waxba laysu ogolaan waayey markii lays aqbali waayey markii la kala sarreeyey marka in caqligu qofkii sinjiga soomaali ka in caqligu kusoo noqdo oo dadku sinaadaan oo qof walba xuquuqdiisa helo qof walba soomaaliyeed cadaalad buu baadi doonaya haddana wuxuu rabaa in reerkiisa ama qabiilkiisa uu qabiilooyinka kale o dhan ka sarreeyo marka caqligan qabiilka ehe lagu kala sarreynayana caqli wanaagsan maaha marka annaga dee ololahayga aanu kaga soo horjeedna qabyaaladuna wuxuu daaranyaba in lahelo sinaan iyo cadaalad marka sinaanshaha uu dadka kula simayo gaboyaha ummadda inteeda kale madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa waan soo dhoweynayaa waxaana le runtii sii dadaal una ogolow inay noqoto cashar wax laga barto madaxweyne tahay eed ummada hogaaminayso dadka inta nugul ee hooseysa waanad eegtaa marka waa inaad ka fikirtaa intaasiad usoo gaadhsiin kartaa dadka intiisa kale dadku hadday kala tagaan oo aad u kala tagaan oo la kala sarreeyo marka maamulkaagu wuxuu ku faana mahayo marka in mar walba adduunka waad aragtay adduunyada mar walba waxaa tac badan la geliyaa dadka hooseeya ayaa lasoo qaadaa wax la baraa weliba bilaash wax lagu baraa meelaha ay degaan la horumariyaa si dadka kale intiisa kale loo soo gaadhsiiyo anigu aad ogtahayo halkan wax inta ugu badan waxaan ka hadlaa xaafada dami la ydhaha oon tusaale inta badan usoo qaato reer somaliland gaar ahaan mayorka caasimada jamhuuriyadda somaliland hargeysa xilka ugu weyn ee saaran maanta waxa weeye xaafada dami la ydhaha in la dhiso oo lasoo gaadhsiiyo xaafadaha kale hargeysa si ilmaha yare halkaa ugu nooli markaa u ogaado dowladdani inay xilkeedii gudatay ugana fiicantay dowladihii hore ee xilligii siyaad barro oo kale haddii laakiin ilmaha yare halkaa ku nooli uu dareemo in uu yahay ilmo la dayacay oo waxay ahayd in loo qabto aan loo qaban oo xaafada daamina ay saa usii ekaato hargeysina ma faani karto somaliland ma faani karayso marka in tacab la geliyo wax badan loo huro somalilandna ilgaara inay ku eegto marka dadka gaboyaha iyo xaafada ay degaanba iyaguna runtii iyaga laftigooduna de ha dadaalaan waayo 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 markaad sidan oo kale u kala daadato dadkani kuma yaro faro meel walbay joogaan waa qabiilka soomaaliyeed ee meel kasta dhulka soomaliya degta aad kasoo helayso laakiin mushkiladda waxa weye iyaga laftigooda way kala daadsan yihiin marka iyaguna dhexdooda inay sabaabulaan iscaawiyaan midoobaan meel uga soo wada jeedaan danahooda inay ka hadladaan oy codkooda kor u qaadaan iyagoo aanay isku mashquulin ee xuquuqda ka maqan siday u helilaayeen ay ku mashquulaan.